السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخياتا الشرفت عليه كو حيران جانلك بدان ميديا سودو واده هدي بإيد مو ماان تاوحان إذين سو قد بنايا أما آن هالكاني إذين كو هيا إن أفر على مود أو كتوسينا يا إن آد أو باهان تهي هرد يو نتشا آد أو باداني هرد ده وحا أي كاقب قادة تا فرفرنان تا يدبي عدا قوفكا iyo in uu qabsan karo wax walba oo u baahan yahay hurdada iyo qofka in uu qaato nasasho ku filan waxa ay keenta deganaasho xagga ruuxda iyo jirka intaba hurdada waxa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay waxyaabaha bini'aadamka uu aadka ugu baahan yahay jir ahaan iyo nafsi ahaan intaba hadaba qodobada aynu maanta dul istaageyno ayaa waxa ka mid ah qodobkeena koowaad gaajo aad dareento hadii aad dareento gaajo aad u xeldheer waxa ay tilmaamaysaa in aad hurdo u baahi qabto cilmi ahaan waxaa la ogaaday in qofka hadii uu yaraado hurdada uu jirkiisu uu soo daayo dhacaan loo yaqaano jirliin oo ah hormoonka qofka dareensiyo gaajada. Tusaale ahaan, waxa aan u soo qaadan karnaa qofka haddii habeenkii in badan uu soo jeedo in uu dareemayo gaajo aad u fara badan. Ilaa qofka uu isdhaho miyaadan casheyn caawa, su'aalo kuwaas la saabsan inuu isweydiiyo. Taasi waxa ay keenaysaa waxa weeye waa dhacaanka ku dhacayo caloosha taasi oo qofka dareensiinayso gaajo aad u farabadani marka qofka haddii uu dareemo gaajo aad u daran cuntana uu cunay qofka waxa ka maqani waxa weeye waa hurdo iyo nasasho haddii uu la imaado hurdada iyo nasashadaas iyada ah waxaa xaqiiq ah inuu soo kacayo asagoo jirkiisa uu firfircoon yahay wax walbana qabsan karo qodobkeena labaad ayaa waxa uu noqonayaa iriri en xagga nafsiga qofka oo dareema iriri iyo laabxirnaan badani waxa ay astaan u tahay in qofkaasi uu dareensaneen in uu u baahan yahay hurdo ku filanin hurdo yaridu waxa ay sababtaa iriri iyo diiqad qofka la soo daristo oo aanu dareemin raaxo nafeed xataa waqtiyada qaarkood waxaa dhaca in haweenka iyo caruurta haddii ay dareento hurdo la'aan aad u badani ay ooyaan taasi oo sababta in ay ku nafisaan haddaba qofka bini'aadankii waxaa loo baahan yahay marka uu dareemo in nafsi ahaantiisa uu dareemayo ciriiri in uu dhexgalo bulshada oo uu la sheekeysto haddii bulsha uusan ku dhex jirinna waxaa u quman in marka iyada ah uu iska raadiyo hurdo hurdadana waxyaabaha ugu badan oo qofka uu ku heli karo ayaa waxa ay tahay in marka hore qofka uu tukado salaadihi lagu lahaa kadibna uu sameeyo qur-aan in uu daarto haddii hurdada ay mataqaanay saas uga imaanin oo dadka hurdada inta badan celceliyo uu yahay haddii qofka qur-aan uu daarto ama wacdi waxaa mataqaanay xaqiiq ah isla markiiba qofka in uu helayo hurdadii uu u baahnaa bini'aadankana sidiisaba kama maarmo hurdo hurdadu waa xalka keliya ee qofka bini'aadanka uu ku shaqayn karo qodobkeena saddexaad ayaa waxa uu yahay xusuus la-aan qofka haleysha awood la-aanta xagga dareenka iyo ilowshaha badani waxa ay astaan u tahay in aanu qaadan hurdo waafi ah ama hurdo ku filan oo naftiisa u baahneyd in uu qaato ilowga badani waxa uu astaan iyo tilmaamo u yahay in qofkaasi in uu boqolkiiba boqol uu nafsi ahaan uusan helin hurdadii loo baahnaa tusaale haddii aynu usoo qaadanno waxaa kugu habboon oo u dhow oon usoo qaadan karnaa haddii maanta aad xalay haddii aadan seexanin ama hurdada ay kugu xumeed maantana aad shaqadii aad joogtay aad soo gasho waa la garan karaa qofkaas isaga ee habka uu u shaqeynayo shay kasta meesha uu dhigay ma uu garanayo intaasi waxaa dheer in mataqaanay ciriiri fara badan in uu dareemo wareer in uu dareemo iyo gaajo fara badan iyo madaxa oo xanuuno
dhibaatooyinkaas farada badani ayay leedahay. Marka qaybtani saddexaadi waxa ay iyada gaar ku tahay in qofkii xusuustii uu ay ka guurto amaba uu waxba u xusuusan waayo, taasina waa marka qofka u baahan yahay in uu seexdo ama uu nafiso. Qaybta afraad, haddii aynu u gudubno firfircoonida oo qofka ku yaraada, haddii laga waayo dareen firfircoon iyo nasasho xagga jirka ah iyo maskaxda, waxaa la garan karaa in aad helin hurdo kugu filani. Tan iyadana waa tii hadda aan soo sheeganaba iyadana ku dhowdahay. Qofka marka ee hurdada ay ku yartahay, sidiisaba waxaa ku yaraanayo firfircoonidii iyo hurdadii uu u baahnaa in uusan helin, iyo furfurnaantii iyo bashaashkii qofka lagu yaqiinay. Haddii qofka waxyaabahaas dhan laga waayo, qofkaasi waa qof u baahan nasasho. Haddaba waxaan filayaa in aad ka bogoteen waxyaabaha qofka ku keeno walwalka, walbahaarka, in ay tahay hurdo la-aanta. Qofka markasta oo uu helo hurdo ku filani, xaqiiq waxa ah in asoo dhan uu isfurfurayo. Dabadayaal, intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmeyno, waxay idinkaga idaasaa nabadgelyo.